waxaan sheegayaa maanta dhacdadan lagu xidhay maanta anigu waa la xidhay odhan maayo maanta waa xorriyadiisii helay dhammaanba gadabuursi way wada xidhan yihiin way xidhan yihiin waa dad maxbuusiina fikirkoogu way xidhan yahay gacmahoogu way xidhan yihiin maskaxdoodu way xidhan tahay taas waa run ka ugu rooni waa ka $100 la siiyee $100 addoonka lagaga dhigto waa addoomo waa alxamdulila waa nasiibkeeni ninba meesha isdhigun baa lagu maadaragtay alba meesha isdhigtun baa lagu gowracaa innagaa isdhignay halkaa inaa dadkeenna ehlu sharafka ehlu karaamadaasa laynoogu hor xidho waxa la wixii suldaanku yidhi ma jiree cashe dhaweysir jiray aduu qabtaa lagu xidho uu yidhi war dhulkiina ilaashada waxaan leenahay maanta waan halka ka caddaynayaa afrika waxay xorowday dhowr iyo kontonkii bay bilowday xorriyadda xorriyadnimada horteed markii gumaysigu joogay hal tuug oo qudhacta afrika jiri jiray tuuggaasi tuugga aban buu ahaayo wuxuu xadi jiray jeebka dadka tuugga caadiga ah la yidhaah jeebka dadka xadi jiray shamdadu wuu xadi jiray aqalladu u dhici jiray qof qudhacta wax yeeli jiray afrika markay xoroodo waxaa ku soo biiray tuug siyaasi la yidhaah tuuggaa siyaasigu wuu ka duwan yahay tuuggii aan naqanay caadiga ahaa waa tuug mustaqbalkaaga xadaya waa tuug dhulkaaga xadaya waa tuug caafimaadkaaga xadaya waa tuug wadooyinkaaga xadaya waa tuug waxbarashadaada xadaya iyo waxyaalo badan oo dhan iyo xadaya maxay ku kala duwan yihiin waa tuuggii hore caadiga ahaa waad ishkateyn kartaa booliiska kula doodooni qaar ood ku samri kani booliiskii iyo maxkamaddii isagoo wato ilaalinayaa waana tuug waxaanu sheegaya dadka baadiyaha jooga wallaahi baan ku dhaartay soomaaliland markaan ka hadlayo 4 magaalo u waaweynaa jagooyinkii ingiriiska ka hadhay iyo kuwii siyaad barra ka hadhay waa soo dhammaynay buurihii reer baadiyuhu degayeen inaan dilaalaan dadka iyaga magaaladu maanta isku laynaynaa oon isku haysanaa haddaad cesho weydiin dadkii nii ilaahay dhigay ee qarni dhigayow buuraha baan maanta isku haynaa kaka hadlana lagu xidhayaa waxaan leeyahay buurihiina ilaashada dadka reer baadiyaha ah ee xamasta iyo dhallinyarta ku nool dhulkaasi dhulkooga ha ilaashadaan waxyaalo cusub baa soo socdee in soomaalilan hadday nabad helayso ninkay nabadda siiye waa aniga anigu shakhsi ahaan musacar markaas ka soo qaado nabadda soomaaliland waxaynu sameeyey nin u sameeyey ma jiro waad ogtiino caadda marka laga soo hadal qaado waa magaalo caasimada oon anigu khaas ahaan u degi jiray ahayd madaxweynaha muuse bixi faamiligiisa haysta maanta beerahaygii bay maalaan dhulkaygii bay haystaan jagooyinkaygii bay degeen aqalladaydii bay galaan nabadgelyada soomaaliland la sheegayaan ugu dulqaadanay dullinimana way igu tahay warma waxaa wax ka badan baa samayn lahay kii lama soo xidhayo haddaan dacwoodo laygama qaadayo hay-adaha loo soo diraa way beeraan hay-adan waxaan sheegana dhulkaa dib dambe maaliyad iyo inuu gelin safaaradaho dhanna warqadaan dhigan inayna maalgelin waa dhul la isku haysto waa dhul dadkii lahaa laga tirtiray oy dadkale qaateen war waxaa wax ka badan soomaaliland uu samayn lahayn annagu ma garanayne nabadgelyada ninkii caanaha ku maalaya uu duminayo annagu haddeed waa ka tashanaynaa natiijadii safarkii madaxweyne ku-xigeenka uu ku yimid shalay toole gobolkan awdal khaasatan magaalada boorama waxay ku soo gabagabowday canaan ugu jeediyey maayirka degmada boorama iyo xadhigga suldaan afshir oo ahaa meeshii uu socday ee kolkii horeba fikirkiisa uu ku dhammaanayay bay ahayd arrinkaasay kusoo gabagaboobay socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka shalay boorama u yimidna aad iyo aad baad u mahadsantiin arrinkaas runtii wuxuu nagu noqday arrin aan noo cuntamayn suldaanku de kulli hadallo waxa weeyaan maxay ahayd dee tabasha iyo dhaliil intaba uu sheegay laakiin waxa weeye soomaaliland dee saan uga barannay annagu ninka dhaliisha u sheegaa inuu nin wanaag u sheega yahay ayaaban dee moodaynay laakiin ninka dhaliisheeda u sheegaa nin wuxuu noqday dee duminaya oo baabi'inaya marka waxa weeyaan waxaan onu ku baaqaynaa oo waxa weeyaan aad iyo aad cod dheer iyo cod gaanba ugu baaqaynaa
in suldaanka xurriyadiisi loo soo celiyo sababtoo ah imika inahan dambe dambi uu galay ambe dambi uu suldaanku galay oo u haynaa anagu ma hayno waxaana dhaliisha ahayn dhaliishuna waxay ka imanaysaa de suldaanka marka dhalinyaradiisi hareerahooda taaginta markuu shacabkiisi uu la arkayo waxyaabaha ma taqaanaa maanta ka jira dee inuu waxa weeyaan maxay ahayd uu dee markii hadalladiisii iyo ma taqaanaa dowladdii saamigii uu ku lahaa uu ka dhex waayey hadduu dhaliilay suldaan waxa weeyaan waxaan nahay beelweynta beelaha Baabuur Muuse saaka waxa lanagu hor xidhay oo lanagu hor jiiday suldaanka iyagii suldaan Abshir Maxamed Ducaale waa masiirka iyagii waxa la xidhay waa masiirka iyagii waxa weeyaan Soomaaliland nabadgelyadeeda Muuse Bixi inuu ka mas-uul yahay moodo iyo shacabka ka mas-uul yahay nin waliba xaafadiisa qol uu yaalaa annaga nabadgelyada ilaashanaa maanta hadday marasayna salaadiintii iyo waxa weeyaan halkii masiirkii ugu dambeeyay in la xidhaay maroso waxa weeyaan wax loo dulqaadan karo ma aha hadii 12-12 saacadood soo socda suudaanka xurriyadiisa loo soo celin waayna wax ka dhacnaa anagu ma garanayna hadaan nahay dhalinyarta beelaha Baabuur Muuse iyo dhammaan umadweynaha ku nool gobolka Nawdal waxa weeyaan waxa xukuumadani wax xukuumadii hore ka xishoon jireen ma garanayno diktatori waxa weeyaan diktatori baa wadanka qabsaday wixii laga xishoon jiray baa tan ku dhaqmasa waxa weeyaan hadii xurriyadiisa suudaanka loo soo celin waayo anaga maanta hadalnooma yaal waxa xurriyadiisa hadii suudaanka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa waxa socday maanta masiirkii ummada in la nagu xidho la dunida hadii xurriyadiisa si degdeg ah loogu soo celin waayo wixii ka dhaca nabadgelyo darro wixii halka ka dhaca xukuumadda ka mas'uuliyad